taliska booliska Soomaaliland ayaa ka warbixiyay howlgallo kala duwan oo ay maalmahanba ka wadeen deegaano ka tirsan Soomaaliland, kuwaas oo lagu ciribtirayay mukhaadaraadka. Saraakiisha booliska Soomaaliland ayaa sheegay in ay ku soo badanayaan deegaanada Soomaaliland waxyaabaha amaanka dooriya. Taliyaha guud ee ciidanka booliska Soomaaliland iyo wasiirka wasaaradda warfaafinta Soomaaliland ayaa sheegay in maalmahanba ay socdeen olole looga hortagayo mukhaadaraadka oo ku soo badanaya deegaanada Soomaaliland. Taliyaha iyo wasiirka ayaa si wada jir ah u sheegay in ciidanku ay isku howleen sidii looga hortagi lahaa dadka waxyaabaha mukhaadaraadka soo geliya deegaanada Soomaaliland. Innagu shaqooyinkeena caadiga baynu haysanaa, madaxweyne waxa ciidankanu uu diyaar yahay ciidamada Soomaaliland ee booliisku meel kastay joogaan, tuulo kasta iyo gobol kasta waxay u diyaar yihiin shaqooyinkooda caadiga, iyagoo haysto shaqooyin badan haya. Laakiin iminka qorshahan dabargooynta daraagiska kala noocnooc ee faraha badan inay qayb weyn ka qaataan oo habeenka walba madaxweyne xashada halkaa taalla intaay la mid abay soo qabtaan, waxaan kugu soo dhoweynayaa kelmo tala iyo tusaale. Ururka la dagaalanka mukhadaraadka intaasaanu qabannay shalay u dambaysana waxaanu isugu yeednay guddi odayaala oo isxil qaatay oo biliiska iyo guddiyada nabadgelyada xaafadaha la shaqaysa oo madax dhaqameed cuqaal iyo odayaalintaba isugu jirta. barnaamijka waxaan wadnay bahashaas inaka arkay nimika halkaas taalla ee jawaanada ahe tirsan baalka, waxaanu doonaynay ololaheedu inuu gaadho ilaa iyo magaalada xaafadda aqalka inuu gaadho, kaasaanu maanta u ballansanayn. Maxamuud Aacad, warbaahinta City.